bismillaahi raxmaani iraxiim soo dhawaada saaxib iyaal meel kastoo aada joogtaan kusoo dhawaada qeyb kale iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka caawa xaalada bariga dhexe maxaa kasoo kordhay iiraan amarada cusub eay soo saartay kuna saabsan hawadeeda go-aanka laga qaatay muddada xirnaanshiyaha hawada ee dowlada iiraan dhinaca lubnan go-aan ayaa sidaasi oo kale la qaatay israiil go-aan cusub ayay iyadana soo saartay oo dhinaca deegaanada xadka ku saabsan ayatullahi cali khomeni wuxuu abaalmariyey taliyaha ciidamada cirka ee dowladda iiraan maxay tahay sababta loo abaalmariyey maxaana caawa loogu soo beegay cabsida guud ahaan ee caawa ka jirta furumaha dagaalka iyo bariga dhexe ayaan kula wadaagi doonaa waxaa kaloo aan eegi doonaa saldhigyada xisbullah ay bartilmaameysatay awoodda ay la soo baxayaan xoogaga iska caabinta socdaalka wasiirka gaashaandhiga uu sida deg dega ugu anbabaxaya dalka maraykanka maxay netanyahu iyo emmanuel macron madaxweynaha faransiiska isku hayaan marka laga hadlaya bayruud iyo waxaa ka soconaya arrimahaas oo idil iyo qodobo kale ayaan soo koobi doonaa insha allahu tacaala waqhtiyaal wax badan ka ogow la gsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahay dugsiga casriga ee daarhijrmico wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab onlinea ku baran karto qur'aanka kriimka hingaada iyo culumta shareecada kama marna luqadda carabiga iyo tarbiyada owlaada kala xidhiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mar kale isku soo noqod wanaagsan waxaan ku horumarayaa macluumaadka ku saabsan caawa waxaad moodaa xaaladu inay tahay mid feejignaan lagu wada jiro iran waxay ku hanjabtay oo aan dhowr jerna idinla wadaagay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo dhinaca isra'el ka yimaada waxaana ileeyihiin anagana bartilmaameedyo ee noo cayiman ayaa jira haddii weerarna lagu soo qaado waxay goor dhow iiraan ay soo saartay in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyadii garoomada diyaaradaha إيران كده يجري، وحنالجو والرمايا سجل كفي النماء عاوة إني بالعبتي، وحناممنوع سوقه كان يا إلا اللحد الصباح نماء أروتي. مركو وحي كده جانتهاي دول ما ديد عاوة تجي تهران طهران يا قياب بدنو كم ده؟ إن إيران إن بل حامل للجوجي، وحاسوب معلومات كساب سن إن حوا سردان هيش دوله دا إيران، مركو حواها سردان لقي ما أنا بغضين وين يا عاوة جرت مادام دام يكون أكتوبر. وحل إسرائيل وحي سائني قادة ويرر آدو ويراني دوني سائني كدميسو سنة كدي فشل كولي أي كلا كل ميان فرومها دقال كي مقالة دخزة عيد مدى إسرائيل عيدا كنا هرزها ليفن إن كلا قومك عاو سعد إن أي كفشل من هول قل كي كودان مقالة دخزة ومركز سدحاد وخذ الكاس ولي تاني دقال كامركي وبلوضي وحليا مدى سنة ده ولي أنا آنن قولي howlgalka inta uusan bilaabanna in lagu fashilmay in laga hortago ugu yaraan ama aqhbaaraadkii la helay lagu dhaqaaqo ruushka iyo shiinaha ayaa lagu waramaya macluumaadyada ugu badan ee dhanka sirdoonka ah inay wadaagayaan dowlada iran maadaama uu ka dhaxeeyo calaaqaad dhanka amniga ah sidaasi oo kale hay-ada duulista rayidka ee dowlada lubnan ayaa goordhow ku dhawaaqday in sagaalka fiidnimo ee caawa laga bilaabo ilaa iyo lixda arournimo wax duulimaad ah gabi ahaanbaaysan ka jiri doonin gudaha dalkaasi lubnaan taasi oo qeybkaa baqdinta weyne ka jirta guud ahaan bariga dhexe waxaana yiraahdeen garoonka diyaaradahaa ee magaalada bayrud oo caasimada lubnan ah lagama soo degi karo sidoo kale israal saddex aag oo dhinaca waqooyiga ku yaala ayaa waxay ku tilmaamtay ina in ag military waxaana lagu waramaya in dib loodhigay xarumihii waxbarashada oo la filaya in dib loo furo degaanka manaara deegaanka lagu magacaabo yiftax iyo deegaanka malkia او وقويه اسرائيل دعا اسرائيل وحي كو دواقن ا غاز بي انو يحي اغ تاسو كدغن ان عيدن كاي استعمالي دونان ريد كانا ان لو اوغلين ان دي بي اوغ sidoo kale waaxda waxbarashada ee dowladda lubnan ayaa shaacisay in gebi ahaanba iskuuladii iyo jaamacadihii iyo goobihii waxbarashada oo la filayay in ay bilowdaan maalinta biraa in dib loo dhigay ilaa novembar afar laga gaarayo waxaa layidhi wax waxbarasho ah ma jiri doonaan maadaama xaalad cabsia ay jirto welina dagaale ay ka soconayaan qeybo badan oo kamid ah koonfurta bayruud iyo koonfurta lubnanba cabsidaasi marka laga yimaado waxaa la isweydiinayaa xitaa hadii laisduqaynayo halka ugu horeeya ee la bartilmaamaysan karo kaabayaasa dhinaca militariga waa meelaha ugu weyn ee dhinac kasta u bartimaamana si gaar ahaaneed hadii iran ladoonay in la weeraro waa innidaam difaaceedyada wax ka hortagaya iyo goobaha ay kasoo weerartami karayaan in laga bartilmaamaysado marka hore maadaam rtrwaxaan qaadi doona weerar aad u xoogan oo weligeedna aanan ka dhicin barigadhexeyadoocabsidaasi ay jirto markaa dowlada iiraan maanta waaxahida amniga waxaybaahiyeen muqaal muuqaalkaasoo muujinaya diyaargarowga ay ku jiraan gantaalada hawada loo diray iyo sidoo kale dhaqdhaaaq a wadaan saraaiisadhinaca tehnolojyada si gaar ahaaned waxamuuqaalkaasi ku jira iyaga oo ka hortegaya gantaalo kusoo waja dhinac y dolada iran waxaana la isticmaalay qaar kamianiaamdiaacdkooda marka taasi laga yimaado muqaalka waxa uu ahaa midirnaba ai iyobarsoconaa waxaa kaloo soo baxay inay saraakiisha amniga xitaa ay soo bandhigeen muuqaalo kale inkastoo muuqaaladaas cadeymo badan aan loo haynin oaad mudo in u yaraan qaybihii internetka ee taageersanaa iran inay sameeyeen sababtoo a waxaa muuqaaladaass lagu jila iyadoo la bartilmaameysanayo xarumaha shidaalka ee sacuudiga iyo kuwait iyo barain iyo meelo kala mantamaxaa kaloo ka dhacay gudaha iran ayatlahi cali qumeni ayaa maanta abaalmarin waxa uu gudoonsiiyey taliyaha ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka ee dowladda iraan waxaana lagu warramayaa in lagu abaalmariyay bilada loogu magac daray ee bilada yacni ballanqaadka dhabta ah iyo sidoo kale ebilad sharafayd iyadoo taasina uu ku mutaystay baa layidhi howlgalkii kowdii octoober maadaama duqeymo xoogan ay ku dhifteen saldhigyo muhiim u ahaa israael taas oo caro weyn ay ka muujiyeen dhinacayo israa'iliyiinta marka maadaama bilowgiiba ballanqaadyo loo sameeyey waxaa lagu waramaya hadda in la abaalmariyey caawa abaalmarintaas in lagu soo aadiyo in diyaaradaha dagaalka la joojiyo iyo sidoo kale in heegan la geliyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowlada iiran waxay sare usii qaada cabsida laga qabo guud ahaan bariga dhexe ninka la abaalmariyay waxaa lagu magacaaba jeneraal caamir cali xaaji zaada waxaana lagu abaalmariyey maadaama hogaan uu ahaa taliskii ciidamada ilaalada kacaanka ee dowlada iiraan ee amray howlgalkii dhacay habeenkii talaadada waxaana lagu waramaya caawa abaalmarintaasi inuu guddoonsiiyey ayatullahi cali qomeni waana markii labaad uu kasoo muuqdo fagaaraha tanii markii iran kowdii octoobar weeraray kafulisay gudaha israel sidoo kale waxaa lagu waramayaa in iran ay ku dhawaaqday magaca howlgalka ay kaga hortegayaan duqeymo dhinaca isral ka yimaada waxaa lagu waramaya howlgalkaasi in loo bixiyey balanqaadka dhabta ah oo ah kii labaad كي هو روحه وهم قاعدين بلنقات كدبتة وأنا مت إن إيش ذا إشيجان وقار جودين إسماعيل هنية حسن نصر الله إيه كتر إلى على ذك إيران ولا جود لما بيروت وعاصمة لبنان أه وركع على هدي أن كده بجي وحاكم ذا وزير كجاشان دقة الدولة أمريكا كي يعرف قالا وحلقوا ورما يأينو بوقا شدك ديگا كتاك دونا مغالا دا واشنطن مالين تا أربعادة إصوصو عطا سي كل أوستين مالبي بيقات أو أن يكون بيقطع تليفون ككما أوصل بحن لطليال يسرائيل وحم رايك لما إسرائيل جود سكي كوج إنك على السوق دانو أربعة دا تجاي واشنطن إن كهر لسماين رئيس الوزراء نتنياهو هدي الحصص صدق كي تراعي أشي جاي إن أن لقى أتكان كرينين إيران matia ayaa soconeysa mise dagaalka ayaa la doonayaa in uu ka ballaarto heerka hadda uu gaarsiisan yahay sida ay baahisay wakaaladda wararka ee tasniim news agensey layiraahdo oo kasoo baxda dowladda iiran waxaa lagu warramayaa inay iiraan ay bartilmaamayd ka dhigatay goob kasta oo gudaha israael ah si gaar ahaaneed waxay yidhaahdeen liis ayaan haysanaa oo inoo qoran

xalada guud ahaan ee gobolka bariga dhexe caawo waa sida dhaqdhaqaaq ayaa soconaya duqeymo ayaa barbar socdo isral weli ay ka fulinayso koonfurta magaalada bayrud oo caasimada lubnaan iy sidoo kalegano dhacadhinaoueesidoo ale hada waxaa soo baxaya maclumaadka kusaabsan israil inay duqeymaa ka fulisay gudaha dalka suuriya waqti xaadirkanaan weliba barnaamijka diyaarinayo waan arki oon guud ahaan arimahaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagiinaci an eegno wargeyska new york times lagu magacaabo oo dalka mareykanka kasoo baxa waxa uu leeyahay iyado oo jig xoogan la gaarsiiye xibulla hadii noqon lahydhogaanka iyo qeybihii kala duwane aydka hubkooda hadana weli waxay awooda uleeyihiin inay dagaalamaan oo ay isticmaalaan noocyada kala duwan ee hubkooda ciidamada isralna ay u diideen inay dhinaca xadka ay ka gudbaan arintaasna waxaa ugu wacan baa layihi howlgalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah oo u suuragelisay in ciidamada iral tallaab ay qaadi waayaan waxaa kaloo lagu warramayaa in weli ay awood u leeyihiin madaxdooda inay kulmaan xogo is dhaafsadaan dhalinyarada caaboon ee xisbiga ka tirsanna iyaga hogaankaay hayaan kuwaasoo howlgalada fulinaya sidoo kale waxaa soo baxaya oo xisbulla ay goordhow ay shaaciyeen inay bartilmaameysadeen saldhig ku yaalla magaalada xayfa oo koonfurta israa'el ah waxaa kaloo ay soo saareen inay adeegsadeen diyaaradda rowna markii weerarkaasi ay fulinayeen sida wakaalada wararka a f b ay baahinayso warar kale waxaa intaasay ku darayaan ina israaeil amar ku siisay dadka deegaanada dhaca ee xadka lubnan iyo israeil ilaa iy shan iyo labaatan deegaan weliba inay aagagaasi isaga guuraan maadaama dagaallo adag ay ka soconayaan dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah waa waxa awooda siinaya dhaqdhaqaaqa xisbullah mana doonayaan inay dagaal toosa ayla galaan israa-eil sidaasoo ay tahay maanta muddo kadib dhaqdhaqaaqa islaamig jihaad ayaa lagu waramayaa inay gantaalo ay ku weerareen deegaano ku yaalaa dhinaca daboolka magaalada khaza si gaar ahaaneed waxay bartilmaameysadeen magaalada caskalaan lagu magacaabo halkaasoo ay sheegeen inay waxyeele ku gaarsiiyeen fariisimo ay ciidamada israaiil halkaas ku lahaayeen sidoo kale waxaa la arkayey goobo badan oo xisbula gantaale ay ku garaaceen oo gubanaya weerarkakan ay ka fuliyeen islaamig jihaad macluumaad lagama hayo laakiin deegaano badan ayaa gubanaya dadkoodiina ay ka barakacayaan

waxa ugu waan netanyahu waxaa lagu waramaya diyaaradihiisa inay bartilmaameysadeen goob shidaalka laga soo saaro iyo warshadaha shidaalka ee dowlada faransiiska oo kusugan gudaha bayruud xarumo ay lahaayen sida wararku aysheegaaan taasa waxay keenta marka in la wada hadlo caw telefoonka iyo labadooda ku wada hadleen waxanaubadantahugu dabeyn ina isfahmeen macron waa ti ulahaa waa in cunaqabatayn isral la saara dagaalka ay wad laga joojiy hubkalasiina gebi ahaanba laga kansalaa yani waxyaabahaas ayuu yir lak hadda war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyadiisi ayaan arkay waxa uu taagan yahay israeil xaq ayay uleedahay inay sii dagaalanto mana ahan laakiin inay meelaha qaar ay taabato waxaan filayaa inaad fahmaysid sheekadaas aada baad umahadsan tahay inta aanan soo gabagabeynin aan eegno wararka ugu waaweyn waqti xaadirkan ee guud ahaan warbaahinada iyo waxa ay qorayaan waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan eegno dhinaca iyo magaalada khasa xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada khaza ayaa sheegay tan iyo octoobarti lasoo dhaafay israel dxkunx ootonio afar xasuuq inay ka geysatay magaalada khaza waxaana xasuuqaasi u sababay kumanaan kunoo shacaba inay dhintaan kumanaan ay dhaawacmaan kumanaan kalena weli la weysan yahay oo dhulka hoosiisa ina ku jiraan la aamisanyah amaaanyaraaha burburka dhismayaaa ku yaala magaalada ha amas todobadii octoober ayay weerar qaaday ilaa iminka halka <muchas> maxaabiistaay ku hayaan halka hogaankooda ay joogaan lama hayo dhinaca kale haddii aan egno syriya duqeyn ayaa hadda ku socota oo diyaaradaha dagaalka israa-iil ayaa fulinaya sidoo kale waxaa lagu waramayaa in mas-uuliyiin ka tirsan xisbullah ay leeyihiin israiil waan ku qaarijinay gudaha lubnaan waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah like saar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahay nabadgelyo dugsiga casriga ee daarul hijri islaamic online wuxuu kuugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad habolinea ku baran karto qur'aanka kriimka hingaadda iyo culumta sharecada kama marna luqadda carabiga iyo tarbiyada owlaadda kala xidhirtelefoonka shaashada kaaga muuqdo dugsiga casriga ee daarul hijri islaamig online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad ha onlinea kubaran krto quraanka krimka hingaada yo culumta shareecada kaa marna luqadda caabiga iyo tarbiyada owlaadda kl xidhiir teleoonka shaashada kaaga muuqdo